لا والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارك بسول دواده وحي كلية شنال إن شاء الله صدي وانك وارك تامة ما انت وحندوني انا وكو صاقاتو ان وحل يداهو فايدة دا عافماد توبينك ان ساد ودوكتيهم با توبينك و شيء فايدون يفرا بادان له ان مارك الله ايقو حق اسلامك يحق مادك با إن توبينك هو شيء حل الدير لسو استعمالي حضارته كلا دوانا يو إسلام ككهربا يعني وضد وضما دوا أخت كدير لقى استعمال شرا ما حضارته لقى استعمال شرا وحي وهاي تي شينا هاتي مصاري ده إن توبينك هو دور نوع أيو إن أيو قيب سما إن قيبه هو قيب سما محنك وده ده وحلي لها إن توبينك عادي وحال على توبينك قللا أما توبينك يا توبينك قيان إن وحي كلي توبينك قللا نتوم توبينك قيان وحوي وكان قف ك لقى كينا يديك مرك قف كماشة كوبك كلا سارو وشير كلا صوت توبة وشير كماشة شير كقف كوبك كلا سارة أي سو ير سو بورتو إن والله سر سرا أو سكيمة يرير بالغو سر سرا مرك يديك باكي مادة marka ka dhiga la soo saaro waxa la yiraahdo tuubinka qoyan ama wet kuubin wax la yiraahdo kan kalena waxa la yiraahdo dry kuubin bal yiraahdo isna waa tuubinkii qalala isna waa sidaas oo kale to waa koobabkii oo ama intii maxan ku dhahay wax yar daba xogaa la yiraahdo kululay meeshii la saaray iyo marka waa soo en marka meeshii soo boorto lama sarsarayo meeshaas oo dhowr en daqiiqo laba saddex daqiiqo koobka lagu dhajinayaa intii adigu wax maxan ku dhahay wax koobka yara kululay sida wax daba kale lagu shido marka kaas en isaga qofka lama sarsaro dhiig lagama keeno marka dha koobkaas aad dhowrka inta meelihi la rabo inta badan oo ma qofku xanuun ka dareemayo ayaa maxan ku dhahay la marka lagu sameeyo abaarka bacdina waa laga faro kaas marka dhiig kama yimaado waa kan la yiraahdo dry kubinka ama en waxaan ku dhahay tuubinkii qalala mid kaloo isna waxaa jira waxaa la yidhaaho acupuncture la yidhaaho oo isna shiinaha ayaa aada u isticmaala kaasna waxa weeye isaguna qofka waxaa lagu sameynayaa irbado ayaa irbado yaryar ayaa lagu taagtaagayaa oo meelaha lagaga mudmudayaa marka isaguna wax sarsar la yidhaaho ama dhiigsaasi kama yimaado marka intuba faa'iidooyin bay leedahay faa'iidooyinkiisu ha kala bataadeen intuba faa'iidooyin bay leeyihiin dee qof walbana waxay ku xidhan tahay xaaladiisa iyo marka xanuunka haya innaga kanaan maanta ujeedna waxa weeye waa kan sunnaha ah ee diinta islaamkuna inoo jidaysay oo ah kan dhiigga layska keenayo marka tuubinkaasi faa'iidooyin aada u fara badan oon halka lagu soo koobi karin ayuu leeyahay yacni waana wax qof kastaana istuubi karo haasatan kolay dadkeenna waxay moodaan inay yidhaahaan maxaan ku dhahda maadaaba dhiig layska keenayo malaha qofka dhiig badan baa ka lumayo oo dhiig la'aan baa ku dhacaysa yacni qofka dhiig badani kama imaanayo wixii kaa yimaadaana waa waxaad markiiba beddelkeeda helaysid oo qofka wax uu dhiig la'aan u dareemaya maaha marka faa'iidooyinka faraha badan uu leeyahay waxaa ka mid ah haddaan dhowrka soo qaato kulli awalan waxaa la yidhaahaa tuubinka iyo masaajku sidoodaba way iska agdhow yihiin oo dee tuubinku wuxuu kaga duwan yahay qofkii xoogaa waa la sarsarayaa oo dhiig baa ka imaanaya sarsarkaas iyo dhiigga ka imaanaya intuba faa'iiday leeyihiin inkastoo meelaha dee la iska toobaana ay kala duwan tahay oo waxaa jira dhowr meelood oo inta dhabarkaas oo la yidhaaho intii sunnaha ahayd kabeed qofku isagu meelaha qofku ka cabanayo xanuunku ka hayo ayuu iska si gaara isaga sii tuubi karaa marka tuubinkaasi marka la sarsaro ee qofka ama dhiig oo dhiigga laga keeno faa'iidooyinku ka helo waxaa ka mid a kow wuxuu horta qofka sameeyaa baa la yidhi wuxuu ka saaraa jidhkeenna bilaaadnigahu horta dhammaanti uu isku wada xidhan yahay yacni qofka bilaaadniga markuu jidhkiisu ama xanuun ku jiro ama infection ku jiro inta badan qofka bilaaadniga dhiiggiisu sidii la rabay uma shaqeeyo marka markaa la toobo oo qofka ama dhiigga laga keeno ama xataa yuusan dhiig badaniba ka iman laakiin xoogaa sarsarkaa loo sameeyo awalan jirhkaagii jeexjeexaa yararta jirhkaagii waa neef baa ka imaanaysa oo jirhkii maxaan ku dhahday hawa kasoxbaa kasoo baxaya sun wax la yidhaaho ama toxis dhiiggaas intuu doonaba ha leekaatay dhiiggaas inuu kasoo baxana waa u fiican tahay marka qofka bilaaadniga wuxuu u sameeyaa baa la yidhi wuxuu ka qaadaa
ee dhulka xididadii ama isku socodkii awal kala xidhxidhnaa ee adkaa ayuu fududeeyaa. Dabcan qofka marka la tuubayan inta marka ka horeysa xoogaa waa la masaajiyaa meelaha qofka la rabo in laga toobo waa laga masaajiyaa. Marka xoogaa masaajkii iyo tuubidii la isugu daro qofkuna xataa qofka haday marquuq xanuunayaan wuxuu dareemayaa wax la relief ama in xanuunkii ka khafiifay ayuu dareemayaa. Marka horta wuxuu ka qaada waxa la yidhaahdo blockages-kaas inuu jirkeennu maxaan ku dhahdaayay xidhxidhmo ama uu isku socodkiisu adkaado ayuu u fududeynayaa. Wuxuu kaloo sameynaya wax toxis la ama sun la yidhaahdo ayuu jirkeenna ka saaraya oo marka qofka la masaajiyo oo la toobo wax suna baa ka baxaya. Khaasatan meelaha islaamku wuxuu qabaa meelo gaaro sida dhabarka, halkaa qoorta, garbaha, meelo sunna aba jirta in layska toobo. Sida badana waxa yidhaahda qofka waxaa wanaagsan inuu sanadkii 2 jeer 3 jeer istoobo aad bay jirkiisa ugu wanaagsan tahay. Wuxuu kaloo sameeyaa waxa la yidhaahda concussion waxa la yidhaahaa oo xagga neefta ah. Dadka waxa laga yaabaa inay qaarsadaan haddii la yidhaahdo xataa neeftu wanaagsan maxaa sababada inay iska galo. Horta qofka bini'aadamiga jirkiisu waa isku xidhan yahay, waxa la yidhaahda markaad lagu sameeyo tuubinka isla markiiba waxaa fududaanaya dhiig wareegaagii ama circulation-ka dhiigga ayaa fududaanaya. Marka wuxuu markiiba markuu meel walba fududaato oo calashan si fiican u shaqeeyo wuxuu imaanaya xagga sambabadii buu imaanaya inuu sambabadii dhiiggu isku socodkoodu markuu wanaagsanaado oo si fiican sambabadii dhiiggooda u bamgareeyo waxaa imaanaysa maxaan ku jiraa qofka neefta qabo dhan inta badan wuxuu qabaa waxaa la yidhaahda congestion calashan xab ayaa sambabadiisa ay yeeshaan. Markaas kuwaasu markuu dhiiggu si fiican u shaqeeyo ayuu xabkii iyo wixii meeshii ku jiray ayuu meeshii ka dhaqaajinayaa oo ka kaxaynayaa. Yacni waxaa laga maaya dabku iyo qofku inuu isiro maxabadka iyo maalaska xabadka dil rabo waa la iska toobi karaa, laakiin jirkaagu ama dhabarka ka jeega waxee ama feeraha ka wuxuu jirku bilaadnigu wuu isku xidhan yahay. Adigoo dhabarka iska toobay ayaad helaysaa maxaan ku dhahay faa'iidadii sambabadana waa sababta dhiiggaaga bilaadnigu wuu isku wada xidhan yahay. Allah mustacaan wuxuu kale u fiican yahay bal iyadana waxa la yidhaaho varicos finiska waxaana ama spider finis baa la yidhahaa. Waa xididada tan madmadow ee dadka yeeshaan ama dadku inta badan xaglaha ama bowdiyaha intaas meelahaas ugu badan dadku ku yeeshaan. Yacni waxaana kaws gareeya oo keena iyada naftirkeedu circulation xumada ama dhiiggaagu inuu sidii la rabay u shaqeyn waayo qofku markuu u shaqeyn waayo ayuu qofku yeeshaa. Inta badanna waxaa la dadka culayska bilmitaran dumarku markay uurka leeyihiin qofka taagnidiisu badan tahay qofaan intaa badan intaas nabalhayn oo yeeshaana wuu jiraa. Marka macnaha maxa weeye ma aha meelihii madmadoobaad ee dhulku dhiiggu ku xidhxidhmay in halkaa naftigooda laga toobayo halkaa laga toobi maayo adoo dhabarka lagaa toobay adigoo maxaan ku dhahday qoorta lagaa toobay adigoo maxaan ku dhahday meelaha bowdiyo xataa aan meelahaas lahayn lagaa toobay ayuu waxa way sababtoos aan sheegay. Marka dhiig wareegaagu fiicnaado dhiiggan meelahan gunguntamayna isaguna aakhirka si tartiib tartiiba ayuu u baaba'aya oo u dhaqaaqayaa. Marka waxyaalaha u fiican eemaha macnaheeda in meelihii gunguntamay laga kor toobtoobayo marka isaguna waxyaalaha u fiican bay ka mid yahay. Waxyaalaha u fiican kale toobinku waxaa ka mid ah waxaan la yiraahdo stretch markiska ama adigu xagtimaha qofka xagtimahaato ama dhaawac ahaato meel laga qalayo calaamad uu kuleeyahay oo kaleeto taa macnaheedana ma aha iyaduna inuu meeshii laga kor toobayo iyaduna waxa weeye calashan saa sheegay. Marka circulation-ka dhiiggaagu fiicnaado oo unagyo cusub jirkaagu u samaysmo calaamadahaasuna iyaguna si tartiib tartiib ayay u sii baaba'ayaan oo waxyaalaha uu sameeyo ayay ka maata. Yacni way jiraan maanta waxyaala badan oo qofku bilaadniku korka ka marsado ama kareemo ama saliido hadduu qofku soo marsado calaamadahaasu khafiifayaan, laakiin kolley toobinkuna waxaa la yidhi waxyaalaha isaguna caawiya calaamadahaas. Marka qofka dhiig wareegiisu fiicnaado waxyaalaha calaamadaasuna iyaguna iska baaba ayay ka mid yihiin. Waxyaalaha kale uu fiican yahay waxaa ka mid a isagana waxaan la yidhaah rheumatismka aynu yidhaahno oo kaleeto ama arthritis murqa xanuunkaas oo kaleeto. Inta badan dadku dee waxay iskaga toobaanba waa inta badan dadka murqa xanuun ama qofka ama qoorta ahaato ama dhabarka ahaato waa xanuun uun jirkiisa ku jira ayuu qofku iska to. Waxyaalahaasoo dhanna dadka inta badan tuubinkaas a isticmaala dee dhowrkii biloodba mar isticmaala xanuunadaasna way ka khafiifaan. Xanuunku markaas qofku ka khafiifo marka waxa jirkiisa u suurtagelaya baa laydha wixii nutrition ama nafaqa ah inuu jirkaagu maxaan ku dhahdaayay ama xataa hawada iyo vitaminiskuba inuu jirkaaga si fiican ula falgalo ay si fiican kugu shaqeeyaan.
لكن جيركاغو هادو أدق يهي وميل ولبا استيف تهي وميل ولبا قوصان تهي أو سيدي جيركاغو جيركاغو إن لا ريقاغو لبا قوصان وشاقينين حتى معدن تكلا وجيركاغو جيركاغو بهنا حتى أدو قادنا حتى سفي عنكو وشاقين مايان مركا قفكم مركو التوبين كيساس إيه مساج كيسايا وحيسا إسكو درصدو وحنون كنا وكفضو دانايا علشان دي قوري جيسونا آد بو سفي عنبو وشاقينايا إن mid ugu dambeysa waxa weeyaan isticmaalin karin in saan sheegnay isagoo toobin ku faa'iidooyin fara badan leeyahay yani dad kaarana uu san qof kasta uu istoobi karo khaasatan wuxuu gaar ugu si fiican yahay dadku markay xogaa yara waaweynaadaan khaasatan tu marko kaleeto markay galaan xilliga menopause kale dhaho macnaha caadadu ka tagto yani iyaga de wax ka imaanayo kala ka sabaxay mid jirta marka waqtiyada kort iyaga si gaar ah ugu fiican yahay waqtiyadaasna waa qofka marka in inta badanna cudurro iyo waxba ku dhaca marka maxan ku dhahday toobinkaas waxyaalaha aad ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay rag sidoo kale isaguna waa wanaagsan yahay qof kasta oo xanuunsan iyo xanuunka cabanaya wuu u fiican yahay ilaa yada waxa la yiraahdo carruurta yar yar adoo lixda saniyo todobada saban jir ayaa uun baa la toobi karin mahane qofku da' kasta oo jira hadduu xanuun hayo wuu istoobi karaa laakiin dadka u gaarka ugu sii waawanaya xoogaa dadku markuu yara waaweydaan khaasatan dumarka wuu aad ugu sii fiican yahay الله مستعان دتك أنا استوبي كريم وحلي رأي أنت بنا وحلي دتك ديك بحاله إن محن كده هذا دتك سكر وحلي رأي بليدين ديس أوردر سكلي رأي على دتك ديك بحاله هو كله وما في عنا إن استوبان إن وحل ترى ينا يسون في محل الكلوت برام ما بكتس كلي يكون هاي استا إن يقود يكون تمه دتك أصدق هاي استا محن كده هذا برام ما بكتس يكون اسمه توبي كران وحن كرو يكون استوبي كران وحن دتك أنا يرى سكين كديش دتك هاي استا دتك وحل ترى عذره دقار كود een cudurro jirka ka qaba oo maxaan ku dhahdayeen sida eczema ama inagu cambaar baynu nahay waxa ay eczema la yiraahdo cudurku waxa la yiraahdo psoriasis la yiraahdo oo dadka qaar kood ka qaba in maxaan ku dhahdayeen jirka cudurradaas ka qaba oo sababta dadka hadii la dhaco waxa laga yaabay inuu dhaawacaas ku xanuun badki ku sii badiyo inaysan hore u buskoon waayaan waxaan kaloo istoobi jiray iyaguna dadka xogaa stroke ama stroke ku soo dhacayo kale to ama dadkiisu leh ehelkiisoo kale qaabi jiro kale cudurka istaroogo iyaguna isma toobi karaan marka akhyaar insha allah khayr baan idiri jirinaya maanta halkaas inoo jooga saa asalaamu calaykum waraxmatullah.